wasaaradda amniga ee maamulka galmudug ayaa waxa ay sheegtay inay ku guuleysatay inay qaado isbaarooyin yeelay koonfurta magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug in muddo ah. Yuusuf Cabdishiraa ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Wasiirka amniga ee galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo maalmahan howlo shaqo u joogay magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay inay ku guuleysteen qaadista isbaarooyin muddo sannado yeelay dowladda magaalada Gaalkacyo iyadoo lagu wareejiyay ciidamada booliiska oo ka amar qaata wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka galmudug. Ciidamadan ayaa lagu wadaa inay ka shaqeeyaan ilaalinta nabadgelyada deegaanadaasi iyo ka hortagga isbaarooyinka sharci darrada ah. Sidoo kale amar ka soo baxay wasaaradda amniga ee maamulka galmudug ayaa lagu mamnuucay ka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyaha loo yaqaano khamriga, kaas oo wasaaraddu soo bandhigtay qaar ka mid a oo ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliiska ee galmudug. Wasiirka amniga ee galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaan Cabdi Faarax Cawaale Qaybdiid oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay duleedka Gaalkacyo goob ay ka qaadeen isbaarooyin sharci darra, waxayna sheegeen in bulshadu ay caqabado badan kala kulmi jireen isticmaalka wadooyinkan. Daaya halkan inaysan jiri doonin checkpointii sharci darraa oo la xiro. Marka halkan midka canshuurta iyo dowladdu ay dhigato galmudug, midka xujiga anaga noqon doono agaarka, wax intaas u dhexeeya inay noqdaan kontaroolo lagu amnigii lagu kontaroolaya maahane, inaysan jireen wax lacaga oo qaada oo xabdaraa oo dadka laga qaba. Marka taasna aad baan u bogaadinaynaa. Waxaa kaloo rabnaa inaan sheegno inay soo gabagabowday waqtigii isbaaro sharci darraa deegaamada galmudug la dhigay. Awal waa la ogaa inay xaaraan tahay, laakiin niman awood oo hub haysta ayaa dadka ku qasbi jiray ama ayagu xoog ku dhigan jiray. Awoodda galmudug, awood ka weyna deegaamada galmudug kama jirin. Ciidamada waa la keenayaa, booliiska waa la soo xoojinayaa, ciidanka nabadgelyadana waa la soo xoojinayaa. Labaduba waxay awaamir u qabaan inay la wareegaan kontaroolada saddexda ee Gaalkacyo soo gasha. Wasaaradda maaliyadduna waxay imaanaysaa laga bilaabo galabtay, iyadaa wixii canshuur qaadida xataa intay maqan tahay hal shay la qaadi maayo. Waa munaasabad dhadheer la sugahaya wey. Dadkii hore uga soo shaqeeya maamulada ama madaxda ka soo noqday xilalka nasiibka maanta ay heleen. Wadada laamiga ah ee dheer ee xiriirisa magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Dhuusamareeb ayay caqabado badan horey ugala kulmi jireen rakaabka iyo sidoo kale darawallada gaadiidka isticmaala inta u dhexaysa wadadaasi, iyadoo ay yaalaan tobanaan isbaarooyin sharci darraa oo si baada lacaga looga qaado dadka shacabka ah. Balse maamulka galmudug, gaar ahaan wasaaradda amniga uu hogaaminayo hadda wasiir Fiqi, ayaa ballan qaaday inaysan arrintaasi soo noqon doonin. Yuusuf Cabdishiraa, wararka RTN, Nairobi.